madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana la joogana waa u mahadcelinayaa. Agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyagana waan u mahadcelinayaa. Runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano, laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda, oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad, waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go-in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen, marka waan soo dhoweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruuci ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan, oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10 sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10 sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aad isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan. Waxaa la iga warbixiyey marka inuu shirkii maalmaha idiin socday uu ahaa shir fiican oo aad kala faa'iidaysateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horeyso aan idinkugu imid inaad idinkugu hambalyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba, si la isugu soo dhoweeyo shaqada socota ee dalka ka socota. Waxaan rabay marka inaan ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka, ama ahmiyadda 5 sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la rabo in la qabto, ama qaabkii loo shaqayn lahaa, ama nidaamka halkan looga shaqeeyo dowladda federaalka in lasoo qaadee la keeno dowlad goboleedyada, waxaan rabay inaan idinkaga warbixiyo marka hore waa maxay hiigsiga ay leedahay dowladnimada aan rabno. Dowladnimada aan rabno waa tan idinku aad isugu timaadeen oo ah inay kala soocan tahay shaqada agaasimaha guud iyo shaqada siyaasadda dalka mar walba isbedelaysa. Iyada lafteeda ayaa ah tallaabadii ugu horreysay ee soo dhoweynaysay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa la idinkala hadlay arrimaha shaqaalaysiinta oo aan rabay inaan ku bilaabo. Sidii wasiirku uu sheegayay ama guddiga shaqaalaha rayidka ka hadlayeen ama idinkuba aad ka munaaqashoonayseen, waxaan rabnaa mustaqbalka dalka Soomaaliyeed
shaqaaleysiintu inay ku saleysnaato baahida dalka ka jirta iyo xirfadda loo baahan yahay baahida dalka ka jirta in lagu xaliyo. Waxaan rabnaa haddii la yiraahdo marka shuruucda aan rabna ay soo dhammaato in wasiirka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedyadu aanay awood u lahayn iyagoo dad inay qoraan. Macnaheedu waxay tahay marka uu madaxweyne Cabdixasiis rabo in xafiiskiisa qof laga qoro, ama madaxweynaha dowladda federaalku uu rabo, ama ra-iisul wasaaruhu uu rabo inuu soo sheegto baahida uu qabo, baahidaas loo gudbiyo xafiis dowladeed oo dalka ka jira ama baydhabo ka jira ama xamar ka jira, oo loo gudbiyo oo la yiraahdo waxaa loo baahan yahay qof xirfadiisu sidaasi sidaasay tahay, lagu soo qoro joornaal ama lagu soo ilaamiyo meel, qof walba oo Soomaaliyeed oo aqoon u leh ay soo dalbato, 3 furan qofkaas loo shaqaaleysiiyo. Laakiin meesha laga shaqaaleysiinayo marka hore la hagaajiyo aanay ahayn meel musuqmaasuq ku jiro, oo qofka soo dalbanaysa ama xafiiska laga soo dalbanayo uu ku kalsoon yahay meesha laga raadinayo. Sidaas daraaddeed ayaan ka codsanay wasiirkii ku shaqada lahaa iyo guddigii shaqaalaha rayidka in waxaan dib loo eego nidaam saxa la sameeyo si mustaqbalka loo yareeyo musuqmaasuqa, sababtoo ah marka wasiir loo imaan karo oo wasiirka loo imaanayo la leeyahay waa inaan qof ii shaqaalaysiisaa, dalkana dhibaatay ku tahay, wasiirkana dhibaatay ku tahay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed adeegii loo fulin lahaana dhibaatay ku tahay. Arrimaha shaqaalaysiinta marka shuruucda ay baarlamaanku nagala shaqeeyaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxaan la rabnaa sidaas. Sababtaan ku macnaynaynana waxay tahay waa in dhaqankii hore oo ahaa in dowladnimadu ay ka macno hooseyso meelaha kale in la beddelo. Macnaheedu waxay tahay qof walbo Soomaaliyeed sidaan hore u sheegay oo raba inuu wiilkiisa ama gabadhiisa oo xanuunsan dhakhtar geysto waxa uu geystaa dhakhtarka ugu fiican, ee kama fikiro dhakhtar qabiil hebel ah ayaanu geysanayaa. Qofka raba inuu guri dhistona wuxuu raadsadaa injineerka ugu wanaagsan oo guriga ugu quruxda badan u dhisi kara. Waa muhiim marka dowladnimada Soomaaliyeed in loo shaqaaleysiiyo qofba qofka uu ka xirfad badan yahay, laguna soo xulo dalka dadka u shaqeynaya hadda kadib karti iyo hufnaan aqoonta ay leeyihiin. Si taasi ay u dhacdo marka nidaamkii soo xuli lahaa in la hagaajiyo weeyaan. Idinkoo agaasimayaal ah marka meesha la rabo in laydin gaarsiiyo waa halkaas, ama dalka aad gaarsiisaan. 2, waxaan rabnaa dhaqanki ahaa oo weli hadda jira oon ognahay wasiirkii yimaadaba inuu rabo inuu agaasimo raadsado, nidaamkaas isagaha in la bedelo. Nidaamkaasi loo bedelo marka waa in shuruucda dalka wax laga bedelaa, shaqadeedina way socotaa. Marka aan leenahay dalka isbeddel ha lagu sameeyo, geedi socodka isbeddelka aan rabno dalka inaan ku geyno waa halkaas. Laakiin waa in dadka Soomaaliyeed lagu qanciyaa nidaamku wax lagu soo xulayo inuu yahay nidaam cadaalada. Nidaamkii dhisidiisa ayaan ku jirnaa. Waxaa la rabaa idinkana haddii la yiraahdo inaad nagala shaqeysaan. Waxaa soo haray arrimaha dhaqaalaha waddanka. Ku dhowaad 3 sano ayaan ka shaqeynaynay dhaqaalaha waddanka in dib habeyn lagu sameeyo. Hadafkeennu waxa uu yahay, oo aan hadda hubnaa haddii Ilaahay yiraahdo, in bisha Febraayo marka la gaaro oo dalka diinta laga cafiyo, gaar ahaan Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyo Bangiga Islaamka Adduunka, kadibna qorshe cusub loo sameeyo sanadaha ku xiga in deyntii dalka lagu lahaayoo dhan laga cafiyo, macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya ay ka fursad badnaanayso dalalka aan dariskana. Waa shaqo xoog badan oo laga soo shaqeeyey. Taasi waxay keenaysaa dhowr faa'iido. Faa'iida 1 waxay bilaabaysaa dalku inuu lahaan karo dhaqaalo
ila dhaqaale oo u furma oo ay ku dalku ku xisaabtami kara sanad walba oo lagu bixin karo mushaaraadka shaqaalaha u shaqeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada mustaqbalka shaqaalaha u shaqeeya dawladda Soomaaliyeed oo dhan maadaama dhaqaaluhu uu kor u kici doono labo waxa dalku u furmi doono ila dhaqaale oo horumarsan sababta dunidu ay halkan u iman laadahay oo maal gashan laadahay waa in ay adduunyadu naga xirxiran tahay ama hay'adihii dhaqaalaha dunida ay naga xiran yihiin ama cid walba dalka maal gashan lahayd aan loo ogoleyn inay hesho caymiskii bangiga adduunka sida keliya ay ku heli kartana waxay tahay in dalka deynta laga cafiyo dalka deynta in laga cafiyo ma aha macnaheeda inay dowladdu socoto siduu dalku deyn ku qaadan lahay dalkani waxa uu rabaa in meel hoose laga bilaabo nidaamkiisa dhaqaale la hagaajiyo musuqmaasuqa lala dagaalamo dhaqaale la isku hubo oo dadka Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya mushaarna lagu siin karo adeegyada muhiimka ahna lagu fulin karo inuu dalku helo haddii sida ay ku socoto hadda aan soo gaarno oo Ilaahay inoo dhib yareeyo shaqada aan wadno waxaan noqon doonaa dalkii ku gaaray waqtiga ugu koobnaa intii la soo bilaabay dalalka faqriga in diinta laga cafiyo dalka Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa dalkii waqtigaas ku gaaray haddii Febraayo in waddanka diinta laga cafiyo marka agaasimayaasha halkan jooga keliya uma wanaagsana ama madaxweynayaasha halkan jooga uma wanaagsana ama anagii ima wanaagsana ama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uma wanaagsana ama xildhibaanada uma wanaagsana in dalka diinta laga cafiyo waa dan guud oo Soomaaliyeed cid walba oo Soomaaliyeed ayay u wanaagsan tahay waa mustaqbalka Soomaaliyeed waa wax ka madax bannaan siyaasad oo la rabo markaad kula noqotiin meelihii aad ka timaadeen inaad u sheegtaan dadka Soomaaliyeed sababtoo ah cidina ma dhihi karto waxaan rabaa inaan hor istaago ummadda Soomaaliyeed in iskuullo loo dhiso in jidad loo dhiso isbitaallo loo dhiso in buundooyin loo dhiso in shaqaalahooda mushaar la siiyo in caafimaad adeegyo la siiyo muhiimaddu marka waxay tahay mashruuca deyn cafisku waa aasaaska mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed qof walba oo agaasima ahna waxaa la rabaa inuu xoogga saaro sababtu waxay tahay waxa ugu muhiimsan dalka in laga qabto oo cid waliba Soomaaliyeed uu ka hadlo waxay tahay in amniga waddanka wax laga qabto si amniga wax looga qabto waa in ciidamada qalabka sida ay agab helaan waa inay mushaar helaan inay agab iyo mushaar helaan waxay ku xiran tahay dalku inuu dhaqaale leeyahay dhaqaale dalku inuu leeyahay waxaa hortaagan diinta in laga cafiyo diinta in laga cafiyo dalka shuruudo aad u badan ku xiran tan ugu horeysana waxay tahay musuqmaasuqa in lala dagaalamo musuqmaasuqa la dagaalankiisu waa talaabada ay astaanta ugu horeysa dowladnimada amniga wax lagama qaban karo hadduu musuqmaasuq jiro dhaqaale wax lagama qaban karo hadduu musuqmaasuq jiro siyaasad wax lagama qaban karo hadduu musuqmaasuq jiro sababtu waxa ay tahay 30 sano sababta dalku uu horumari waayey waxa ay tahay inaan si dhab ah wax looga qaban arrimaha la xiriira musuqmaasuqa waxaan aad ugu faraxsanahay marka in dowladda Soomaaliyeed ay bilowday inay dib u habeyn ku sameeyso ciidankii in kulligood la diiwaan geliyay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyay waxa ay ka dhigan tahay in musuqmaasuqa lala dagaalamo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dib u habeynta lagu sameeyay waxay kaliftay iyadoo 5,000 oo dheeraad ah oo ciidan xoogga dalka la diiwaan geliyay oo cusub oo dunida qaar ay noo soo tababareen qaarna anagu aan tababarnay dhaqaalihii ku bixi jiray meeshii uu uga bixi jiray weli kor umaanu kacin iyadoo 5,000 oo dheeraad ah lagu daray waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ciidamada booliisku aan weli dib u habeyn lagu sameyn 9 milyan oo dheeraad ay ku baxday waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan haddii qofi marka uu shaki ka qabo dib u habeyntu inay wanaagsan tahay tusaale taas aad idinkaga sidaas daraaddeed ayaan ciidanka booliiskana ugu bilaabnay isagana dib u habeyn aan ugu sameyno
sidaas daraadeed ayaan ciidamada nabad sugidda dibaa habeen iyagana intaan ku sameynay intay dakhligoodi hoos u dhimeen ayay iyaguna horumar la taaban karo ayay waxay ka sameeyeen dhimidda dakhliga ay dhimeen oo ay meelo kale maalgashigaas ku sameeyeen. In la ogyahay marka meeqa qofaa kuu shaqaysa, xaggee bay ka shaqeeyaan, xaggee bay joogaan, waxay dhib yaraynaysaa qof walba bish walba markay dhammaato bishii in mushaarkiisa la siin karo. Ku dhowaad 3 sano laga soo bilaabay Janaayo 2017 qof walba oo dowladda Soomaaliyeed u shaqaysa mushaarkeeda ay qaadataa. Soo sidaas maaha. In lala dagaalamo musuqmaasuqa, ammaanada la ilaaliyo, dowladnimada la oogo, sidaasi ay muhiim u tahay. Waa maxay waxa laga rabo marka qofka agaasimaha Soomaaliyeed inuu ka fikiro? Waa maxay waxa lagu igmaday inaad ilaaliso ammaanada dalka ka sokow? Waxa agaasimo u tahay dadka Soomaaliyeed adeeg inaad siiso. Adeega dadka Soomaaliyeed aad siinayso aan isla eegno, qorshe caafimaad ee dalkan dadkiisa adeeg caafimaad lagu sameynayo oo 10 sano soo socota miyuu noo yaallaa? Waa maya qorshe ah oonka iyo daadadka aan u dhaxayno oo biyo oo dalkan dhibaatada oonka iyo raadka looga saaraayo miyuu noo yaallaa? Waa maya qorshe waxbarasho oo 10 sano soo socota lagu hagaajinayo waxbarashada dalkan sidaan dunida ula tartanno miyay noo taallaa? Iyaduna waa maya. Waxaan markaa aad ugu faraxsanahay in inta aan hadda waddanka joognay aan soo saarnay qaraar ah in la helo adeeg caafimaad qorshe ku salaysan 10 sano soo socda, mid waxbarasho sidaasoo kale. Shirkii hadda ay isugu yimaadeen deeqbixiyaashii dowladda Soomaaliyeed ee markii ugu dambeeyay dhacay, waxaan lahayn shir gooni ah oo aan uga hadlayno sidii dalka biyo la'aanta wax looga qaban lahaa 5 sano soo socda, oo bilaha soo socda aan aaminsanahay in qorshihii lasoo dhammaystiri doono. Oo aan rabo cid walbo dalkan joogta inay ka shaqayso sababta marka ay muhiim u tahay agaasimayaasha waddankani inay indhahoodu furan yihiin. Cidda la rabo qorshahaas inay og tahay waa idinka. Macnaheedu waxay tahay waddanka waa in lagu sameeyaa isbeddel. Isbeddelkaas micnihiisu waxa ay tahay inay khasab tahay in hal dariiq lagu socdo. Waa maxay? Inuu jiro qorshe looga hadlayo sidii dadka Soomaaliyeed biyo la'aanta wax looga qaban lahaa, oo haddii annagu sanad ama 2 aan ka shaqaynay ama 3, kuwa nagu xigana ay ka sii shaqayn karaan. Haddii qorshe caafimaad 4 ama 5 sano idinku ka shaqayseen, ogaasimaha kugu xiga u yimaado isna uu ka soo shaqayn karo. Laakiin haddii sanad walba wax cusub meel cusub laga bilaabo, 30 sano kana naga lumaysa. Waa maxay marka waxa laydinka rabo inaad ka shaqaysaan? Waa wax aad u fudud. Dalku xaggee buu u socdaa? Sidee buuna ku tegayaa? Qorshaha xaggee baad u socotaa? Sideedna ku tegaysaa? Waa waxa laydinka rabo inaad idinku aad ka shaqaysaan. Arrimaha la xiriira marka qorshe degsan, waxaan rabaa inaan idiin macneeyo wax walba oo aan dalkan ka qabanay ku dhowaad 3 sano aan joognay oo hirgalay, ma rabno wax walba oo aan ka fikirnay. Wax walba oo waddankan aan ka qabanay inta aan joognay oo hirgalay waa waxaan meel ku qornay oo aan qorshe u samaynay. Laga soo bilaabo dalka in diinta laga cafiyo ama taallada SYL ku taallo halkaas laga taagay, iyo inta u dhaxaysa waa wax walba oo aan intaan qorsheyna niri sidaanan u qabanaynaa waana daba soconaynaa ilaa aan gaaro. Wax walba oo laga fikiray oo qalbigaada ku jirana waa waxaan la qabanayn, laakiin qalbigaada ku jira ayaad nala dhimanaysa. Wixii qorshe loo dejiyo oo meel lagu qoro oo halbeeg loo sameeyo oo hool baa ka ratibmaysa la yiraahdo oo dad fuliyo loo sameeyo, kuwa dabagala loo sameeyo oo la iskula xisaabtamo iyadoon la kala xishoonin,
ووحنا جارسينا يا دلكو إنه هرمر قال إن الحساب تمانا عيب ما إن الحساب تمو وانا قوي سل الحساب تمو وانا قوي شعبك الصوماليات إن الدولة دولة الحساب تمان ومهم وانا أنا قلنا الحساب تمان مدح بناش الدولة قولة أنا الحساب تمان عدو ولا بعد الدقيقة ده إن الحساب تنتو ومهم وحن ربنا مرك إن دقالو هنا إنو نجارسيو إن عنشورتا أي بحيان دادك الصوماليات وقنا عسدتا دا وشلماتك أي شقايستان كوب بحيا إن أنقو أن مشارسي إن دادك دولة دو شقايا ما دي كوب بحيا وإن نقو آمني كران مركا أي نقو آمنانو أذيك سينو كوا نلو كوكو ديبي أي دخلق عنشورتنا يكور ديسا الدنيو دنا نقبل إيسان كان عستاد الصومالية دو حب بحساء عنشورت أقو بدنات صدون كسون الله صور داف لكن وحي كلفتي انقفل بو صومالية نو مشارغات وحاكولي كلفتي إن دولد الصومالية مركي أقو هريسي أديق عافمادي أديق وحبر شب حساء لكن وحا أدو يرمرك الله في ريو باهيدا لقبو لكن وين يروح برشة تيال النقطة أديك عارف ماذا تيالنا أي نقطة هدي مركا عن ربنا إن دقالها ودنك وقص على إسناد سيدا فرن ذلك الدين تلقى عفيو الدنيا ذو أي حال كنت ماذا سي أي سومالي أردن أمال قشطة هدي عن ربنا إن دتك سوماليات لغو قرأ كرتيه هفنان أنا ربنا شروع النظام من أنو شقين هدي أنا ربنا سياسة دا يا معمول كدولة دا إن أنكلا صارنو وإذن كادو سرايسان معمول كا هدي أنا ربنا إن أنا هلنا أيضا سوماليات وحقوق دو دا يا قلب كو دا هلا يجون عدو سوماليات كات كادو هدي أنا ربنا إن أنا بحنا أديك عافمات يا أديك وحبرشة سيدا ندين شقي سيدا كليه لغو هلي كراوح اي تاي اني جرتو دولد له قرشة لغو شقايو مدلس كل حساب تمو مدلس كل دبقلو هدي وزارة دادو آني لحين مركا اما وزارة دا دولد فدرال اما دولد قبلاد اما عدكال اما وحكار دمينيهين وحايا لن نظام شقية هذا هل كان حفيز كريز الوزارة وان ربنا دل كوردن إن لغي هرقليو وان اغا حفيز كي صبح مركي ان صغلو وكمبيوتر كي ايا لانفرو ان كاركي كرو وزارة دا وحبرشة دا هل بيجي دي ان اد جنة لبادة كوني سغالي طبان كحقية بي مرايا مدحوين ياشان سيدا سا افرن ايغان اني سمايان مدحوينها جمهورية دنا سيدا سوكلو فرسدو اللي هي إنو أركو وزارة دي هي سي رزيل وزارة هي سي شقضة وهاي ماشي أي مرايا فردي كدير ركي دالك شقاين لغو بدلو ربا عدو كو بدل اللي هيدنا إذين كواي ذاتك صوماليه دو يصور ربطادين مدو صدن سنة كدو واد خد كدبنا waxaan rabnaa dawladnimada inaan kor u qaadno markaan runtay idin sheego sababtaan u leeyahay waxa la rabaa karti iyo hufnaan aqoon dadka mustaqbalka in lagu soo xulo dawladnimadan rabnaa kor inaan u qaadno adeega dadka Soomaaliyeed la siinayo wanaagiisu waxa uu ku xirmaan doona dadka siinaya xirfadooda waxa ay tahay dadka siinaya xirfadooda waxa ay tahay waxay ku xirnaan doontaa nidaamka lagu soo xulay wuxuu yahay nidaamkaasina waxa uu ku xirnaan doonaa cidda sameysan nidaamkaas waxay ka aaminsan tahay dawladnimada cadaalad iyo mustaqbalka umada Soomaaliya shaqadaas aan noota la kulligeen shaqadaas aan rabnaa inaan ka wada shaqeyno qof ka weyn kulligeen dawladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed ma jiraan walaasku lugu kala duwanaan kara sideeba adeega loo bixiya laakiin ma ku kala duwanaan karno dadka Soomaaliyeed adeegan inay naga rabaan waad in kaga hambalyeenaya
مدحوينا ياشا نقلصوا قيب قرنا وأم هذا علينا دت كينن هل كان جوجا أو أجاسم ياشا وضلك وش غينا وأم هذا علينا يا مستقبلك هدي لا إرادة ضل كانوا حن ربا إنه سوق جارو إن قفل بو سومالي دو نفتي سلح حساب تمكرو وقفل بو نجم مدا أو أقبله هدي أضل كشقة أو هيسة شقة أو هيسنا آدم قبنا كرين ومدنا أت كرسي وجا فردو إن الله يقول حساب تماي لابو وحكلو ربنا إن سوق جارنا إن دتك سومالي إيه نو شيء كران قف هبل مجدن واجب كل جربي تلاوانا لغا قادي كرو لكن سي تلاوة داس لغا قادو نظام كي كترجمة يي انانو مركو هورو كسالة اسنين عدالد اللو رغو مد عدالد واوغي هاي اني دك دك تحاي سيدا دوتكو اي وحور ربان لكن ان دولد نمدا لنقاجيو اولي ساي ربطا خوص ايا لغا صوردي سايا هدي الى ايرادو وحانا امن سانا هاي دلقو انو ميلو واناكسون كسعودو دولد نمدو نوا قرأي سوديب قفل بو اناغا ناغا ميدا حفيس والبا او جوغو وحالغا ربا انو اس حسابي او يرادو مركي ان امانا يي حفيس كان يا مركي ان كتغا يي وام حيس بدل كوردعي ما uga tagaaya meel ka fiican meeshii aan ugu imid jawaabtaadii ay tahay ha waxba tookar dhisa wa maatsan